وحل السجاء قدام بمتشر تورني ما كان وإن وناك أنت كبر الله سمعنا هذا متشر وناك قلوا وقدرة سيدا وناك وقدرة ده كان ده كان محل ورجل وين سنقانا درس بين ما هنا وين سنقانا محل ورجل وبين ما نقانا إلى حد الضبة وحيلين وده كان يوادد إسلام هو الصومالي هذا ويبيح دونا يجي إسكتري إسكداي ده مت تجي تجي وين tigwa inuu tago oo dalkiisa ku noqdo oo iska tago haduu islaam yahay halkiisa islaam ku ahaado haduu wax kale yana wax kale uu sheeganayo halkiisa ku ahaado weeye waajib ma aha inuu dal nin kale iyo deegaan kale habeen walba madaafil uu la dhaco oo uu ku dumiyo infrastructure-ka iyo maatada iyo caruurta iyo ganacsatada inay la soo dhacaan ma ummadda heer sisi marka waxa faraya in badan oo badan baa boqolkiiba sagaashan halgankani uu dhab noqday boqolkiiba sagaashan waa dhab waa xaqiiq isaaq waxaa u haray hadda hal jaree u taagan isaaq halkanaan idiin soo marinaya hal jaree keliya baa isaaq u haray jaraha u haray waxa uu isaaq infantry lihi ma jiro madaafiicdaas oo ay ku dagaalamaan oo ku soo weeraraan maatada iyo caruurta iyo dadka ku soo tuuraan iyo inay xorgalayaal soo diraan oo ay yidhaahdaan gudihii noo tag oo noo shaqee oo halkaasaanu kaa hagaynaa annaga ku hagaynaa hadda waxaad qabanayso ee marka hore is-ooyo waxaad tidhaahdaa isbihinbihi iyo baroortay xaaska the crocolitias sameeyo intaad isbihinbiiso oo aada ooyda sida hadda kan u dambeeyey ee soo direene ina jiidhaa ina jiidhaa ina jiraa oo kale inay soo dirsadaan oo yidhaa shaqo nooga qabo gudihii waxaa leeyahay xaqudirirka iyo ciidamada iyo dhabcadda iyo booliiska magaalada ee gobolka sool iyo dhammaan gobollada oo dhan waa in layska jiro horgallada la soo dirayo horgalladani waa been ina waa been waan toobad keennay waa been waxba kama jiraan toobad keenku waa si kale qofka ay daacadda ka tahay iyo kan kale waa la yaqaana kuwan hadda soo bilowday ina jeedhaa ugu horreeya waa been weyn waxba kama jiraan waa shaqaa loo soo diray waa shaqaa loo soo diray la rabaa inuu gudaha ka qabto shaqooyinkii markuu bara saabka ahaa uu ka qaban jiray gudaha baa haddana loo soo diray inuu dadka ku shaqaysto inuu afduubkii soo celiyo dad habeenkii luuqyada laysu taago inuu sun sumeeyo sun loo soo dhiibo oo laa garaadada iyo gudida iyo la qadeeyo u dhex raacay kurbiga inuu sixir wado waxyaalaha isaaq ay doorka ku shaqaystaan ay ku shaqaystaan weeye bay ka mid tahay boqolaalkii nin ee dhulbaxante iyo warsangeli ee hargeysay iyo u galay somalilantooda u galay nin kasta way sumeeyeen oo way dileen sun bay ku dileen waana wada ogtihiin dadku wada ogyihin wuu ka dharagsanya laakiin waa dhagalaadihin waa dhagalaadihiin in allaada intii nin u tagtay konton nin baan halkaa ka tiriyay anugu facebooka 7 sano ka hor oo hargeysay iyo ay ku sumeeyeen isaaqu ay sumeeyeen dadka waa dad dhagala waa dhagalaadihin horgalladan hadda soo bilowday ee ina jiidhaa ugu horeeyo ina jiidhaa kuwa hadda ugu horeeyo arrintoodu waa mu'aamarad waa inay shaqe ka qabtaan gobolka sool iyo sanaag iyo dadka dhexdiisa baa loo soo diray waa in layska qabto ina jiidhaa wuxuu ahaa horgalihii ugu xumaa wixii uu asxaanood ka geystay waa wada garanaysaan mid kasto idinka midi waa ogi haddaa garaadada tihiinna waa ogtihiin haddii gudeeda a tihiinna waa ogtihiin inaad jeeraa wuxuu dalkan iyo dadkan ka geystay iyo kuwa lamidka kuwo kale oo badan oo lamida baa jira taana marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo qodobka labaad ee aan rabo saddex aan rabo inaan ku daro runtii way igu dheeraanayaa mar gaarana qoraallo iyo waa ka samayn doonaa waxaan ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka iyo waxgaradka soomaaliyeed oo dhan waxaa la xaqiijinayaa
سوقي تشيكتشيكا سوقي تشيكتشيكا إن نبسوغيدا نبسوغيدا سومالي لان إلي قبتي إيا تشبوتي أول صلاة نبسوغيدا تشبوتي إيا نبسوغيدا سومالي لان إيا دادقار أو إسبشل هو مدكة شقيني مدالغة شقيني مدكة شقيني إلي سوقي تشيكتشيكا قبين تشيكتشيكا وال قبين ما قبين تشيكتشيكا وحا إسكاك عشدي هالقيسة إيا تشبوتي waxay iska kaashaday Cumar Geele iyo Muuse Biixi ma aha in aan leeyahay anaka ishayno oo reer SSB ishayaan oo ku eedeenay ma waa wax sax wax laal wax dhibaato dalka Soomaaliya ka dhici jiray hadii bakaalaha lagu jiray iyaga gubi jiray hadii Ismaaciil lagu gubay iyaga gubay hadii Gaarisa lagu gubi jiray iyaga gubi jiray maxay ugu gubayaan why where is we decide ciqciga waxa loo gubay suuqi wajala xidmay suuqii wacale iyo dadkii halka ka ganacsay ganacsiga waa jiray baa xidmay kii waa heel iyagu iska kala gubeen baa xidmay dariiqaas aad guuxay ciqciga waxay noqotay ama ay ku socotay meel looga adeego dawlad deegaanka oo dhan oo adeega ka soo doonta bay noqotay dawlad deegaanka Soomaalida DSS meel looga adeego bay ciqciga noqotay waxay noqotay ilaa garacad iyo boosaaso iyo xoobiyo iyo xamar iyo kismaayo iyo meel kasto oo dalka Soomaaliya ah inay iyo Kenya inay ku xidantay oo badeecadu uga timaado waxay noqotay markaba ilaa meel ka looga adeego laga adeegto oo Itoobiya inteeda kale Itoobiyana ka adeegto Soomaaliduna ka adeegto sababta marka ay Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay uga shaqeeyeen in la gubo waa taa hadaa ku toosaysaan iyo hadaa indhaha furaysaan reer jigjiga sheegaya Isaaq iyo Soomaali diidku waa ka buuxan jigjiga hargeysana dadka way ka raafaan qof absamaa ama ogaadeen ama daarooda ma arki karaan jigjiga iyo goday iyo qalaafe iyo awaare iyo dhagax buur iyo ee wardheer iyo meel kastana way idin dhex fadhiyaan qabri dahab ay dhex fadhiyaan habeen dhowrtay hargeysa ku leynayeen oo ay ku bilanqaysanayeen dad reer qabri daaraha oo ganacsata bay dhex fadhiyaan meel kastay dhex fadhiyaan guri kasta oo daarood leeyahay bay dhex fadhiyaan hargeysana waa ku leynayaan waa ku bilanqaysanayeen qabyaaladayga maaha laakiin in qofka la iska celiyo oo qofka ibliiska ah la iska qabto oo qofka xun ee Soomaali Soomaaliya halka dhigay Soomaali kuwaas halka dhigay waraaqa ee taasida ugu horeysa markay dhigayaan ee ka barooranayaan waxyaabaha lagu garto qofka dambiilaha bay ka mid tahay dambiiluhu xabaasha intuu qofka dilu ku tukadaa isaga ugu horreeya qof tukada ku tukada waana calaamadaha munaafiqiinta waana munaafiqiin Muuse Biixi iyo kuwa la shaqeeyay iyo kuwa la jooga munaafiqiin weeye waa innal munaafiqiina fi dalkil asfali kuwa culimada sheeganaya la jooga munaafiqiina kuwa culimada sheeganaya hargeysa jooga waa kuwa xamar iyo shabaabta iyo jubooyinka iyo bay iyo bakool kuwa ka haga weeye nima kale ilaa argagixisan iyo gobollada koonfurta iyo daacishta buuraha boosaaso iyo saaran Puntland kuwa culimada sheeganaya ee aad dhegaysataan ee hargeysa jooga hagaa waanu ognahay dadka marka waxaa leeyahay dadka DSS dadka dowlad deegaanka dadka reer doolo dadka jigjiga degan anigu waxaan maleeyaa waa qarnigii nabi nuux bay seexiyeen dad qarnigii nabi nuux seexday baa tihiin shalay baa ogeydeen hargeysa Muuse Biixi iyo jihadii SNM wixii ay hargeysa ka samaysay dadkii ay xisuuqaysay boqol boqolka isu saarisay absame ahaayeen iyo kumade ma ahayn daarood kale absame iyo kumade boqol boqol isu saariyeen haddana waa iska dhaantay inaysaan weydi iska kiin dhex joogaan war waxaan iska kiciya oo waxaan iska dilo oo maanta inta Soomaali soo imanayso nin walowga gurigaagii aad ku dhaxo maxaa idin gaadhaya maafka idin guaaya guryahoodii xuduud baad kala leedihiin kumade iyo doorku xuduud bay kala leeyihiin kumadu xuduudkiina sugta dowlad deegaanka soomaaliya oo dhan haddii ganaajo
لكن ده إذا كانوا بنتي إذا كان بغلالك كل أصلاً دوت كده قلبي واحد يصور عايز واحد يلتري تتكلم دارات كابين ولا مريحان يقول بعنتها وبنادي مريحان يقول بعنتها إذا أنا هينو ولا جت يعني ذيك هينو كل ما تيجي ولدك وهل كك قريب كشيء ولا جت مدرك بل لك يقف كلا هيو أنا جاي إذا سوق روح ترقى خير بالبكاء قريب كله وحا عيان هذا يستبيع عيان كل الدول دقاك ولا ودلي إساق وحلق فولقي كمدبا بل إنو كقد انت إسكده هلق كي يجب هدي أون اللفتة بيسوق القباني يرو إلا إيو حيباه تبوتي إلا ملك استكسوق القباني يرو الله بغولي شنشن بغولي سوحل يرو وحنا الليين وحنا تقريق يودي بي ملك استوقف أبسماها يقمضا يقادين ويجوغو وعرّوا إلى جادو إلى جرتان حاجة أخرى حاجة بس يبدو يتكرر صعتها حاس وغذين اللوجبة حما الأول بتشجعي جاه السيء بكسمائل اللوجبية وين يا جوبية ما اسمه ديسة هو هالجلسة تذكر حديث كواخر يا جوبة الدور كهالجلسة مثلاً تذكر هذا كتير حديث لك آخر يا يا مصبي يا إسماعيل عمر قال له على الله إذا بتوس الكريم باب جوا وأنا كنت وأنا أتكتب والله أنا أنت أسأل لي هاي تذكر خلاء إن شاء الله بين الكريم تذكر غير شو بلان وأنا رأينا كنت صاحتي غير شو بلان غير جدو شو بلان أنت هذا خلاء وأنا رأينا إلهي نبض كسر دبارة إن ما شاء الله قش قيو ونبدا إذا لقش قيو ووحي تذكر نبات قوة لين على وصل ذا شيء طال لسك قبته هل كاسنا إن لغوا الترشلة هدي له كده دجال الله تم إس سي كسرلا ولا الله سوق مدي دارو إسماعيل وعالها البحنت على جيد كهربا هنا دجال جلسان دتك دجال الله هنا دجال جلسان البحنت على كهربا قوتش عدي يطول سبكابي على عدي يجور يجوميس بي ساق فوقان إيه حرقة من ما ندي هل كاسنا بدفع ذيك يسوف ذي ماش برعور كسوريدي بيان هدو غادا دولك اي فرديان اساق اي دورك اي حبادة كسوريدي يوان دولكي اساسي وغير اساسي غير خاتمه وان دولكي البهانتي يفقشيني وسجلي يمرنبان وان دول داراد حان قبيالات الله ربك يا قبيالات هدو محكو صحيصو وحكو حمين العيدكو الدولين ابترسيناها اي دلشلالة انو قفو كعر رماه tabi aladu waxa inta marka dulmi ku galayso dalka ku boobayso hantida qaranka ku qaadanayso cid ku duulaysay xunta laakiin marka xaqqa ku ilaalinayso oo diinta ku ilaalinayso oo isku difaacayso oo maalka aad ku difaacayso de maxmuud way banaanta illa isku kaashado illa isku caawiyo tacaawun calal birri wa taqwa wala tacaawun calal ithmi wal udwaan way waraaga in la isku kaashado qabyaalada oo la isku raaco وويل وناكسن لسوق كاشلو عدو بالاسكير عليه إن دارات إسماعيلها عدو بيدور كي ويل كلا لسه علبة أما وركها شكتين أنا واحد جونها شكتين ويل كلا لسه علبة إن مجا على الاسكير عليه تذكر أي أمي ذوبان إن عدو بالاسكير عليان وبين عروسه وذا تشستان ويل يجد أحد هذا أهل إن حوالي مقدمي خلافنا لا دم أيه أرنتوا وينها إن مثل حال قصور دارس مع الجهد سوى حكي ترى مثل حال مقرب قل له وناتشي صو ما لدك كلام وناك لا لقله ومثل حال لا لقله وناك لا لقله وإحنا اللي سكنت في عروس مالديد كيو كونا اللي سكير عليو أشر بقى كتشنا طبعا أشر بقى كتشنا بقول الله أشر بقى كتشنا بيلك استاذ شوكتان وعلي السلام يا وحلا يا هاي فريمهن فتي وإن الدتكم معنويا وقاتل معنويا اللغة اللي سجارسية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.